Guraha wasiirada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku magacaabeen xisaabiyaha guud ee qaranka iyadoo oo loo magacaabay Marwo Faadmo Cismaan Faarax. Wariyahayaga Haajir Cabdul Qaadir ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray. Kulanka qamislaha ee golaha wasiirada Soomaaliya oo uu maanta shir gudoominayay wasiirka koowaad ee dalka Xasan Cali Qeere ayaa warbixinno looga dhageystay wasiirka amniga, maaliyadda, guddiga qaran ee isku dhafka ciidamada qalab sida wasiirka dastuurka warbixinno golaha ka siiyay qabanqaabada shirka qaran dastuurka ee la filayo in 8 Oktoobar loo qabto magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ayaa golaha u soo jeediyay in hay'adda lacagta adduunka ee magaceeda loo soo kobo IMF dawladdu ay ka codsato in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay Soomaaliya si dalka ugu soo kabto burburkii hore u gaaray isla markaana laga shaqeeyo sidii dalka dhaqaalihiisa uu kor ugu soo kici lahaa. Wasiirka ayaa sidoo kale golaha u soo jeediyay in xilka laga qaado xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Muumin Siraaji, waxaana loo magacaabay xilkaasi Faadumo Cismaan Faarax kadib markii 25 wasaaradood ay u codeeyeen inay noqoto xisaabiyaha guud. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuunis Iidan ayaa markii uu kulanka golaha uu soo idlaaday waxa warbaahinta ugu waramay qodobada ugu muhiimsanaa shirka golaha. Waxa kale oo maaragtay uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo aan soo dhaafay in maaragtay aad iyo aad ay dunyada maaragtay aanu rabno in maaragtay ummadda Soomaaliyeed laga cafiyo diintii ay ku lahayd dawladaha shisheeye ay ku lahaayeen si ummadda Soomaaliyeed ay horumar u gaarto oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay ay maaragtay gacmaha loo qabto oo sara maaragtay loogu soo qaado maaragtay in hamigooda ah inay maaragtay ay isku tashadaan. Waxa kale oo warbixin laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo isaguna faahfaahin dheer ka bixiyay sida ay muhiimad gaar ah ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed in maaragtay ay IMF-tu ay maaragtay ay inaga dhaafto deynta taasoo noqon doonta faa'iidada ugu weyn ama maaragtay horumarka ugu ballaaran ee ummadda Soomaaliyeed ay gaari karto haddii laga dhaafo deyntaas oo ay noqon doonaan ummad ka soo kabata maaragtay dhibaatooyinkii maaragtay dhinaca dhaqaalaha haystay. Waxa kale oo maaragtay arrimahaas iyo arrimo kale ayaa ugu waaweynaa, laakiin waxa uu goluhu maanta maaragtay uu cod aqlabiyada ku ansixiyay xisaabiyaha guud ee qaranka oo ugu dambeyn loo magacaabay Faadumo Cismaan Faarax, Marwo Faadumo Cismaan Faarax oo 25 wasaaradood ay gacanta u taageen inay noqoto xisaabiyaha guud ee qaranka. Intaas ayaan ku soo gargaynaa walaal mahadsantiin. Sababaha loogu cuskaday xilka qaadistii lagu sameeyay xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Muumin ayaan weydiiyay wasiirka, balse waa uu ka gaabsaday inuu warbaahinta ugu jawaabo. Waxa loo cuskaday xilka qaadistaas ma loo sheegi kareetaa? Haweeneyda lagu bedelay xisaabiyaha guud ee qaranka Axmed Yuusuf Muumin ayaa hore bangiga dhexe ugu soo shaqeysay. Haajir Abduqaadir, warbaahinta SBC magaalada Muqdisho.